السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتها بند أوضيار مكتبة جوكتين أكسو دوادا وروحي دالكم نقصو غاري عواء قضب كهومي يمسي مركين عواء قلت سعون دوتين وحاكم دا مدح بنا الجمهورية دا يا ما انتا غصر قمد احتوي دا أكو قابل قدوم بيها هانت هانت دور كاران شح قضب دا سي إيو قضب كنا إيا دور كعواء كل سعون دونتان الدوضيال مدحوينها جمهورية مدن إسماعيل عمر قلايا مانتا قصر مدح تويدا كو قابلي قدوميها هانتي دور كاميزانية مرو اسمهان محمد إبراهيم وايوهيرين يان كالكاليا شيدا كلان تاسي أو أها أميد هالقبلق لو قدور تيسو قد بنتا واربحين تا قود سن الله تاس أو أهانتي دور كا يأشح ميزانية قدوميها واحدة سمر واسمهان محمد إبراهيم أيام معنا كبيس وحنا أي شيكتي إن ما أنت أي قدون سيسي مدحوينها جمهورية معلومات يقرا أه أو كحق ورميسا واربحين تقود سن الله أه أو هانتي دور كا أه ميزانية سن الله وحنا أي كترجمة سابشتي shaqada hufan ee aan ku hawlanahay iyada oo waliba warbixinta guud tusaale cad u tahay maaraynta dhaqaalaha wanaagsan ee ku dhowran hanti dhowrka iyo miisaaniyadda intaba waxa ay gudoomiyaha marwo ismahaana maxamed ibraahim ay sheegtay in si rasmi ah loo baahin doono macluumaadyada warbixinta guud kadib marka la gudoonsiiyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Recherche de Djibouti, le CERD, de l'Association de coopératives sportives et culturelles, l'ACSES, du Centre de recherche de l'information et de la production de l'éducation nationale, le CREPEN. Enfin, le rapport se referme sur une rétrovision de l'exécution du budget de l'État pour l'année 2014. Excellences, Monsieur le Président de la République, pour marquer le retour de la Cour des comptes sur la scène publique, la présente cérémonie sera suivie dans le tout prochain jour d'une cérémonie de remise du même rapport au président de l'Assemblée nationale destinataire du même rapport et d'un atelier de diffusion à l'adresse de l'ensemble des parties prenantes de la gestion des finances publiques en République de Djibouti. Excellences, Monsieur le Président de la République, pour clore ainsi mes propos, j'ai l'honneur de vous remettre très respectueusement le rapport général public de la Cour des comptes pour l'année 2017. danjiraha jabuuti ee magaalada adis ababa ahna wakiilka joogtada ah ee midowda afrika maxamed idris faarax ayaa maalintii sabtidii la kulmay duqa magaalada adis ababa daribi kuma kaasi oo uu gaarsiiyey dhambaal tacsi ah uga siday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil mar gelle kadib musiibadii isoo food saartay dalkaasi 11-kii bishan kaasi oo ay ku geeriyoodeen boqolaal qof dhambaalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu muujiyey in shicibka reer jabuuti ay la wadaagaan shicibka itoobiya ee walaalahan ahay muguradaasi intii kulankaasi lagu guda jiray ee danjiraha iyo duq ayaa isla soo qaaday xiriirka la mahadiyey ee u dhexeeya allada waxaana u joogay kulankaasi محمد عبد محمد يابا يا عبد الرحمن عثمان احمد مدحيه جمهوريه مدن اسماعيل مر قال ايا وريسي سي ورجيسكا جن افريك هدبا
أموري تاسي أكو سابسون وحاستي دوغا عاوا إلي جوغا وناصر عبدي ونوغا فرم دولا أبي منكس ناصر بناس وحنا غورن قابل ورسي بو مدحوين وسي برغيس كا جانا فريق يو قطبة دي بميم سني دول سوى قادي ورسي راس سوى كل حبيب ورقس فاطمة عداوة يا فاطمة صالة ورقس كا جانا فريق وحوي هاي ورقس إنسا بدان قارات دافر كسي هذا لوغا خس بداية هاي وحنا وكو ورما ورقا قارات دافر كاتين قطة حكا دقارها سياسة دا يسوى كلا جرحسي يو كهلا وانا ورقس كا صبح markaasii Faransiiska wargeys kariin ayaa waxa maqaalka ugu dambeeya ee maanta uu daabacay oo la sugayay inuu soo gaaro dawladda Jabuuti maalinta Pretoria ayaa waxa uu kaga hadlay dhinacyo fara badan oo raisigaana madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu la yeeshay ama ka qaaday waa qoraaga ballaaran ee qoraaga weyn ee dal ee wargeys kariin uu leeyahay Jeune Afrique lagu magacaabo François Soudan sidoo kale ah wariyaha koobaad ee wargeyskaasi ee Jeune Afrique haddaba wareysigaas waxa uu ku bilaabayaa ugu horeyn oo qoraaga iyo wariyuhuba ee François Soudan lagu magacaabo uu ku bilaabayaa qaybta ee blogam amba acrosska oo inuu kaga waramayo ee dubanimada afartan guurada hadda sanadkan 2019 bisha juun ee nagu soo aaday dalkeenu xusayo iyo sidoo kale horumarka kobaca dhaqaale ka jira Jabuuti iyo arrimaha degmada iyo caalamka dalalka faraha badan ee saldhigyada military kule ee jabuuridda Jabuuti iyo geo strategiga goobta Jabuuti ee ku taalo ayaa waxay tahay qaybta ugu horeysa ee brownbillka koowaad ee wargeyskani maanta uu qoray ama qoraaga jeda afriika uu qoray wareysigana waxa uu kala baxayaa xagga dalka marka laga hadlo degmada iyo caalamka oo dalalka Jabuuti ku sugan ee uu ka warramay madaxweynaha jamhuuriyadda haddaan ku bilowno ta ugu horeysa madaxweyne gelle waxa uu ka hadlay dalalkaasi sida shiinaha maraykanka jabaan talyaaniga oo intaba saldhiga kule faransiiska oo isaguna door muhiim ah ku lahaa Jabuuti oo muddo ka dambe ee aad u gaabiyey ayaa waxa uu ka hadlay waxaana uu sheegay xilli kani wariyaha François Soudan lagu magacaabo oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu weydiiyey sidee Jabuuti u maareyn karaysaan dalalkaasi iyo mabaadiida iyo ideolojiyada kala duwan leh ee ku sugan Jabuuti ayaa ku hadda ku leysan dhigada waxaa madaxweyne Gelle ku jawaabay in ay tahay arrin aad u muhiim ah oo Jabuuti ay ka faa'iidaysatay guud ahaan saldhigyadaasi kala duwan iyo goobta istaraatiijiyadeed ee ku taala jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu madaxweyne Gelle Mareykanka Jabaan waxa ay dalal xulafa ah oo dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan si aad iskaga dhow dalal fara badan oo adduunka isaga u jira dalkaasi Shiinaha balse waxa uu sheegay in Mareykanka Jabaan tusaalegeeda ku leeyihiin Jabuuti ay yihiin mid siyaasadda hufan ee xukuumaddu umada xakamaya madaxweynaha jamhuuriyadda ay soo gelisay in lala jaanqaado oo lala socon karayo dalalkaasi kala duwan ee iyagoo Jabuuti ku sugan waxaa si aad uga hadlay halka Shiinaha oo dalka koowaad ee Jabuuti si aad u maalgashaday haddana dhowaan la sugayo ee si rasmi ah saldhigoodu ugu dhaqaaqo qaar ahaana saldhigga military ee koowaad ee shiinuhu ku yeelanayo qaaradda Afrika iyadoo Mareykanka uu noqday saldhiggiisi koowaad ka furtay Jabuuti Shiinahana taas ayaa la sugayaa waxaana uu ka hadlay kobaca dhaqaale ee Jabuuti gaar ahaana maalgashiga faraha badan ee dalkaasi shiinuhu ka wada Jabuuti iyadoo shiinuhu ujeedka ugu yimid ee Jabuuti ay tahay sidii uu dhaqaajin lahaa wadada xareebta lagu dala suuqa taafka qalaad loo yaqaano oo ahaan jirtay wada qadiimiya oo isku xiraysay dalal fara badan oo adduunka oo leh qaaradda Afrika reer yurub aasiya iyo dalkaasi shiinaha halkaasi ka garaysay ayaa waxa ay tahay hindisaha dalkaasi shiinaha uu rajaynayo inuu helo goobtaasi istaraatiijiyad Jabuuti oo ka dhigta saldhiggiisa waxaa kale madaxweynaha jamhuuriyadda wax laga weydiiyey booqashadii uga baxay magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska halkaas uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Faransiiska waxaana uu ka hadlay kulankii uu la yeeshay madaxweynaha xilku ka dhamaaraya dalka Faransiiska ee madaxweyne François Hollande kaasoo madaxweynuhu uu sheegay in isla soo qaadeen arrimaha degmada dhaqaalaha iyo ganacsiga fursadaha maalgashi ee ka jira Jabuuti ee isla Faransiiska madaxweynuhu waxa uu ka hadlay kulankii ballaanaa uu la yeeshay shirkadaha dalkaasi Faransiiska ee loo yaqaano Medefcan oo ah shirkadaha ugu ballaaran ee caalamiga ee dalka Faransiiska dalalka guud ay ku kulmaan taasoo mar kale madaxweynuhu uga waramay fursadaha maalgashi ee ka jira jamhuuriyadda Jabuuti waana sida ku daabacan wareysigaasi madaxweynaha jamhuuriyadda uu siiyey wargeys kale ballaaran ee Jeune Afrique xagga dibadda haddaan ka imano gaar ahaan diblomaasiyadda Jabuuti waxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlay arrimaha degmada iyo dalalka dariska la ah jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horeyn ka bilaabay dalka Soomaaliya dowladda cusub ee ka dhalatay iyo rajada halkaasi ka soo muuqata iyo doorka Jabuuti ay ku leedahay sidii ay dalka Soomaaliya u noqon lahaa mid isku taaga cagaha oo doorka ku lahaa adduunka dib ugu soo laamato waxaana ay taasi qayb ka tahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo shalay aan ka warramaynay deeqdii ballaaneyd ee uu gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee dalka Soomaaliya waxaana uu sheegay in Jabuuti ay ka go'an tahay sidii loo caawin lahaa xukuumadda dalka Soomaaliya madaxweynaha cusub maxamed cabdullaahi farmaajo dalka Yemen waa uu ka hadlay iyo qaxootiga faraha badan ee ka socda iyadoo su-aasha laga weydiiyey ahayd dalka Yemen dagaalada ba'an ee ka socdaan oo iyagu dagaal laba wajiha dagaalyarada ee halkaasi ka ah iyagu alqaacida oo duqeymo xoogan Mareykanku ku hayo iyo xuutiyiinta iyo xukuumadda beesha caalamku ay aqoonsan tahay oo dagaalo ay u dhexeeyeen
xir markaas waa dagaalkaasi lama wajiy ayaa madaxweynaha su-aasha laga weydiiyey ayay ahayd bal inoogu warana dalkaasi ee yaban iyo xaaladda jabuuti saameynta ay ku leedahay waxaa madaxweyne geelo ku jawaabay in jabuuti ay tahay ugu horeyn dalka keliyata ee martigeliyey malaayiin kumanaan qof oo dalkaasiiba kasoo barakacay oo tiro ahaan kor u dhaafsan 20,000 oo qof oo iyaku kasoo barakacay dalkaas yaban oo soo gaaray jabuuti waxaana jabuuti ay tahay buri dalka koowaad ee jaamacadda carabta ee martigeliyey qaxootiinta leeg oo kasoo barakacay dalka yaban iyagoo weli ay jiraan qaxootiga faraha badan ee kasoo barakacay dalka soomaaliya iyo etoobiya iyo eritariya ee ku sugan jamhuuriyadda jabuuti sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa waxa kale wareysigaasoo ka hadlay goobtan istraatiijiyada jabuuti oo iyo suuragelisay in dalalka degmada dhibaatooyinka kala duwan iyo xugufaha kala duwan ee ka jira in jabuuti ay noqoto xundhurta degmadan ee geeska africa ugu dambeyna xagga dalka madaxweynaha ayaa waxaa laga weydiiyey sanad guuraha afartanaad ee kasoo wareegay markii aan ku xorano gumaystaan waxaana uu sheegay in afartankaas sane ee hadda dalkeena uu jiro xukuumadda madaxweyne geela iyo xukuumaddii ku horeysaba ay xoogga saartay sidii loo samayn lahaa loona meelmarin lahaa istaraatiijiyad caalamiya oo heer qarana oo iyada ku aadan sidii bulshada dalka jabuuti ay u noqon lahayd mid ka dhex muuqata durida waana xoogga saarnay ayuu yidhi qaranimada jamhuuriyadda jabuuti inay tahay mid keliyata xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga xilli uu ka hadlayna madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in kobaca dhaqaale ee 700 hadda maraya sida ay sahaminayaan hay-adaha adduunka ee lacaguhu ay tahay mid xaqiiq jirta oo ay ka dhalatay inaa siyaasadda hufan ee aragtida dheere ee xukuumadda madaxweynuhuna uu hormuudka ka yahay taas oo loogu talagalay in dalka oo dhan uu ka faa'iidaysto mashaariicda horumarineed ee suurageliyay kobaca dhaqaale ee 700 oo ka dhashay marsooyinka kala duwan ee dalka ka socda iyo sidoo kale dhabaha xadiidka ee isku xidhisa jabuuti iyo etoobiya oo hirgashay hadda bishii belihii aanu soo dhaafnay ee ugu dambeeyey guud ahaan intaas oo dhan ayaa wareysigaasi waxa uu ahaa mid madaxweyne geele uu ugu talagalay sanad guuraha afartanaad ee kasoo wareegtay markii aanu ka xorano gumaystahan oo wargeyskaasi uu siiyey jeen africa ee laga leeyahay ee kasoo baxa dalkaasi faransiiska wareysigana waxa u dhacay jawi heer sara iyadoo ay ka dhex muuqato qoraalkaasi hadda wargeysku uu daabacay fikradaha kala duwan iyo mabaadida suuban ee ku aadan hogaaminta jamhuuriyadda jabuuti ee madaxweyne geele aada badan mastahay naasirkaas waxaa naasir cabdullaahi naasir cabdi oo naga warmeeyey wargeyskii madaxweynaha jamhuuriyadda uu siiyey wareysigii madaxweynaha jamhuuriyadda uu siiyey wargeyska jeune afrique qodobada kale warkaana ku saabsan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga r b b mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa maanta la kulmay xubnaha xisbiga communista ee dalka shiina ee b s c kaasi hormuudka uu ka yahay mer ding daji oo agaasimo ku-xigeenka waaxda waxbarashada istraatiijiyadda horumarinta xafiiska dhexe ee iskudubida iyo turjumaada booqashadaasi waftigaasi waxaa communista waxay la xidhiidhaa sii xoojinta xidhiirka taariikhiga ay wadaagaan labada xisbi waa r b b iyo b c c madaxa waftigaasi ayaa ugu mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka soo dhaweynta wanaagsan nagu fidiyey waxaa intaasi kadibna uu ka warsiiyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga r b b in xisbiga b c c la asaasay sanadkii 1921 kaasi oo maanta xusaya buu sheegay lixiiskaas jirkiisa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay xidhiirka saaxiibtin ee u dhexeeya labada xisbi iyo sida ay uga go-an tahay si loo sii xoojin lahaa geesiisa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka xisbiga r b b ayaa ugu mahad celiyey waftigaasi booqashada ay ku yimaadeen jamhuuriyadda jabuuti isaga oo sheegay in jamhuuriyadda shiinaha uu mar walba uu taageero hagar la-aaneed ula garbjoogo jamhuuriyadda jabuuti ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka r b b ahna ra-iisul wasaaraha mudan cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa ku hambalyeeyey ama soo dhaweeyey iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal waxaana uu xaqiijiyey rabitaanka siyaasadda jamhuuriyadda jabuuti ee ku aadan inuu sii xoogeysto xidhiirkaasi taariikhiga ah ay wadaagaan labada dhinac waxaana labadaasi dhinac ugu dambeyna ay iswadaarsadeen hadyado iyadoo hormood ka yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumed shirka guddoomiyeyaasha ee kooxaha baarlamaan iyo guddiga joogtada ayaa shalay ka qabsoomay xarunta golaha baarlamaanka kulankaasi waxaa lagu soo qaaday dib u eegis lagu sameynayo 8 mashruuc xeer oo la horkeelayo guddiga kala duwan ee joogtada ee golaha baarlamaanka guddiga sharci dejinta iyo maamulka guud ayaa dib u eegi doona dhowaanta xeerka tirsigiisu yahay 919 oo ku saabsan lacagaha uu qaado xafiiska hantilayaasha warshadaynta iyo ganacsiga iyo weliba mashruuca ku saabsan habeynta wasaaradda madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga mashruuca kale oo xeer oo wax lagaga bedelayo xeerka tirsigiisu yahay 2.39 oo ku saabsan isaguna arrimaha rayidka iyo arrimaha geedka koowaad ee maxkamadda
صح سيدو كلك مثلا مشروع حير وكسر سنة العادة هاي كوش قيسو ده بعد ده قرار أما أبدي مدي ناسيونال لما دي كوني أفريت وما كي كوش قيسة مشروع كله أو حير وكسر سنة العادة هاي كوش قيسة شركة ده كورن تدا جبوتي سنة كلو بدي كوني سدي حيت وما كي يو لما دي كوني أفريت وما كي وحنا له جي وبدي قبل سنة ما لقش جا يو ده قالها جود يو ودي با قرش قنتا شركة قدوميه يا سيدو كلوغ آميه إن لهور جيه قدية عريمها دبدا مشروع حلو كساب سن أنسحين تهشيزك لبقي سود كي ودحية جمهورية جوتي إيتوبيا كو آدن دبدا حديثك لك لسي حديث جدي شطنبر لبدي كمي ريحة بكو حكومة دواحي كما ترى يقول القاسي رئيس الوزراء جمهورية مطلع عبد القادر كامل محمد هي وزير كاش عن لقاء قبل سنة حل البرلمان تأمدنا على حسن بهدون سيدو كلا وحا وجوه قدومي وكحيدين كلابات يقدوميها حل لبعنا دا إيو قدومي ياشا قدية دا كلا دوان البرلمان كا إيو قبل سنة ها ميزانية دا برلمان وقدم بين حل لبعنا دا كتل قاتل كل القاسي رئيس الوزراء وحا يسكر رأين إن دب لو كل ميو أربعة دا بشا سقال يلا باتكا سي لو إيو kulamo taasi iyo xeerashaasi loo horgeeyo fadhiga loo dhanyahay guddiga xubnaha maamulka guud ee sharciyeynta golaha baarlamaanka ayaa shalay shir iyaguna isku geymay shirkaasi oo ka qabsamay isla golaha baarlamaanka waxaa lagu guddoomiyay xil dhibaan cali caate iyo suudbane iyo joosefa shirkaasi waxaa lagu soo qaaday mashruuc xero ku saabsan dib u habaynta wasaaradda haweenka iyo qoyska waxaa kulankaasi xukuumadda u joogay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska marwo bin xumid mashruucan xeer ayaa ku saabsan xoojinta tayada waxqabadka ee waxyaabaha ee waxyaha kala gadisan ugu dambeyn wadanayaasha guddiga xeerasha iyo maamulka guud waxay isku raaceen in ansixinta qamo dambeysta ee mashruucan xeer loo gudbiyo fadhiga loo dhan yahay golaha baarlamaanka ee soo socda ciidamada ilaalada xeebaha ayaa maanta qabanqaabisay munaasabad lagu abaalmarinayay guddoomiyaha hay-adda jiga kaasi oo ka qabsoomay متي هول كاشرر كاي وزارة داري ما هادي بدي إسكاشي يا عالم جا محمد عبد الله هان أيك ورمي حفلة ده أبو المرن تبي بحين سجيك يا وحى لجو قدوسين يا أم بلا أبو المرن يا قيدا كرالا ده حبا عدلك جرت كود أو كرد عد قول كاشرر كاي وزارة داري ما هادي بدا حفلة ده سيا وحى وجو وزير كعدلا ده يا ماذا حصر يا قيدا كرالا ده حبا عدلك يا وليبا وكيل كجيك جبوتي sidoo kale xafada ayaa ayaa waxa joogay argaasimaha guud ee amniga qaran ee dalka iyo marti sharaf kale abaalmarintani ayaa waxa lagu guddoonsiinayaa bun guddoonsiinaya madaxa mashruuca jika dadka oo iskaashanaya iyo jabuuti iyo jabaan ayaa waxay ka wada shaqeeyeen sida ay ula dagaalami lahaayeen howlaha sharci darrada gobolka iyo caalamka sanadka sideed mashruuca ayaa lagu guuleystay oo la siiyey ciidanka lalada xeebaha dalka gaartigood ayaa waxa ay qayb ka qaataan xiriirka caalamiga madaxa jika ayaa ciidamada ilaalada xeebaha dalka jabuuti iyo jabuuti ku amaanay dadaalada taageerada ay la garab joogaan taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha kornel cumar wacays boqore ayaa furay mashruuca laba dhismo labaatan mitir ah oo ay maalgelisay dowladda jabaan madaxa xafiiska jika jabuuti koshi sasate ayaa waxa yidhi waan ku faraxsanahay inaan xafladan nagala soo qayb qaato waxaan ku ammaanayaa dadaalka ciidamada ilaalada xeebaha ee gaartigood isaga oo sheegay inay wax kasta ay si deg deg ah uga jawaabaan ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay in dhismaha labaada mashruuc amba ay maalgelisay dowladda jabaan uu qayb muhiima uu ka qaadan doono ammaanka gaadiidka badaha jabuuti iyo kuwa caalamka jabaan ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadataa mashruucyada kala gadisan ee lagula dagaalamayo burcadbadeedka soomaaliya taas oo ay ka wada shaqeeyaan islamarkaana iska kaashadaan ciidanka ilaalada xeebaha jabuuti ee gaartigood iyo ciidamada ilaalada xeebaha dalka jabaan dani ciise waxaa halkaasi ka hadlay safiirka jabaan u fadhiya jabuuti tatso aray ayaa u mahad celiyay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha dalka wacays cumar boqore isaga oo ka waramay qiimaha lagu talagalay dadka gacanta horumarina dadweynaha ay leeyihiin oo ay muujiyeen iyo iskaashi sidoo kale waxa uu sheegay in shirkii midooda afrika ee ka qabsoomay oktoobar ee lasoo dhaafay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ay carabka ku adkeeyey baahida loo qabo howlgallo kala duwan oo lagu adkeynayo ammaanka socdaalka badaheenna iyo kuwa caalamka dadka ayaa sidoo kale muujiyey inay si wada jir uga wada shaqeeyaan dowladda
جبان إيه دولودة جبوتي وانا سياسة دا مدحونا ها جمهوريه دا مدن اسماعيل عمر جيلي جيكا ايا اقود دبين اما هاد عليسة تاليها عيدا كيلالا دا حيبها كورنال عمر ومعايس بقرة ايا وحا يسيدو كلا يشاكتي عن باي حقا يسيين اللا شاقين دون تسلا مركانا اي سوو دا جيرا هو دا شاقين دونان عيدا كيلالا دا حيبها جبوتي عيدا كيلالا دا حيبها ايا ساحبتنا مدى يكرد حيسو جبان اسلا مركانا وحكاست اي قيب اي كان نقون دونا سيدي روسو الى هايين امانكا بداعادها بداها جبوتي يكو عالم كامرا كورنال وعيس عمر بغرة اون كورن كاسي كديبان وريسي لا يالانا يأيا كوحق ورما يحريركا تاريخي قول حيا جبوتي جبان وحنو وسؤال في عن وحويا جايزة دني عن بارس حديد القيمة هاي وحايا وفرد دا قيمة وبكفرد دا مادام الدولود جبان وكل جيسكو وده جيس أدونك أوردن أيه بقبل جد بحسا قبل جد كي ودن كينه وقرأت ما أنت واحد ثانية كده أنت هالشرفت هي قيمة هو ودن كينه تاجي هاي هي هالك الدولة دينا هي ده كينه أي كتاجي هين مركا واحد نلا ترى تنسيين وتر تلا لقى لي هو بقول الدولة دين كبدن ما ترى واحد ذلك يسين ده إنا يجيبك كقول ستي قوش أنا وأقول ودن كا يا شعب يجا يسوي تدمان أنكوفانه كرنو كونغروين. حتى واحد لقى دقة جبان وذكرين واد مغشى ما نمرين وشق وناك بليه. هي دبع وناك هي توصني. وضنك هي ضد كعيو أركان توصني هي شق وناك أيك قيميان. وحق قيميان وحي أمسيهن شق وناكسن توصني هي وضن جعل هي وفاليو واحد لقى هو سرقات وين وقيمة أيك قيميان. ما دام مستوى هيك جوجان عم بحال كهر كي تاريخين أم بيدات كلانا كو قيميين وضمو دانو قيميين وضك أبوه ريانا كو أبال قد كسينا يدي سباح أقول بسوه يمورا كر لكن أقول كتي مد بي دعما بدنا ويس كتي لقد بلا ومد حويني هنا إسماعيل عمر قيل لي حفظه الله ورعاه الله عمر عفات كو داري إيه وحويا سياسة دا وناكسا بهارتا كانت هارتا وعينا الله نسبيو الله تلمامو وحركو كيين هناك قدر كيساني وسياسة وناكسن ورالدمو وناكسن أمد جعيل وحاصور دان مريكا صوب حي أيان أنونا استعمالي تيبا إيا كانت هي ريزلتاقة أبا نتيجة دان مان صوصار جيسيسا وزيرك الدرسول كقابل سنة أرمها الجراشة مدن المؤمن أحمد الشيخ وان كورا سنة كورا قاسي كدب وحا وكورا ميه وجودك كورا قاسي وحا نغري ما تحلق الوحان سكوغو إيماني هاي الدجيكا جابان لغلي ياي او سيساي ابل قدك ابل قدك ابل قدك وقوين باردكوتك جبوتي ارتمركي حيات سدا جيكاغو قالي اي ابل قد عينكا بحيسو وحيات المامي ساعة بمعنى نساء ان اي باردكوتك مامل يوليسي كرتي ليه مادين اي شغفي عن سميين وحنا نوصي أبل جودي وسيد أمريين كادي دولة اليابان ويكون هاتسين جردكوت كنا سجارة يوم هاتسين بس كجارة أنا وحي مجيء جبوتي هي مجيء جردكوت كا إيو مجيء هيبه النبا وسرقة ده ويكون هاتسين وزيرك عفمادك دكتور جامع علم عكي يا حفيز كيسا كل مية دمانا قاسم يا شمام الكردحي نختار رضا كردوين وجدك كلان كاسي يا أحاسن لوقو دونسيو أنت وحلقون نضيفية قلافية دا حفيزك إيو دمان ويحي إلا هالماليكو سابسان داريارك النظافة دا يفايا نوركا وحلق سونا هاي نظافة دو قيب مهمة قادتو عفمادك سيدا سدرتك وحلق ومارمان أين لترتر عياكا وصوابي كراحة من لغة هذا استعيس لقى حدا كان يعدى وصوابا يقول لك قلبي ذا نظافة اللي قدون سيي أدى سيمية شمال ممكن بحي وحكم دا جافيركا قاعد عنتا بعوين إيو وحيا بكرا وقصة أبسان نظافة دا إيو فيدورك انتبا وحسيدوك لنا قلبك ألابتا أدب يدى اللغة هو القرى اللغة ترقلي حفيسة وزيرك عفمت الجامعة علمي عوكي وكهل مناسبة داسي بدونك قلب أياك ورمي فايدونك حبار سيهين وحلوي عبد الله سادرك السبيع قلب كنت تلاقي بحدوين لك يعني وزارة عفمت وحا أي هو تلقى شيء اخترضه هنقضى كوة وين كوة دحي يكوة محيكو دهاية يريربة
أنا مرة لوقع إنه دكتور ذا تراسم جنغا شوف قال لو ده أم با أن أقول بحدوين لي وبلتي كمدي هاي إلى ما هو دحاب شطة قبل كاي المحان كورا هاي أن تجرى أبوخ أرتع على سبيح دخل كدسن شنطة قبل كدسن إيو كوا يرير إيه كوا أشي شيا أم با سانتر سانتين لو يغنف كغلاد أم با أرنا بولكليني مكان أكو ودنو جيبي وقبا إني قلب كان إجارة أيانو قطلة قلني وليح كونتنر وقلب كي لغو ندي فيني كوي إيو كوي لغو شقيني إيه مركاسي وحا نقو قلنا تاسي وحا كبح ويني وحا با مغن جافيل كيبا قوي محاي كلا مغن يان كبح ويني سيدا أوغيد وحا نسوو تقني دخترادي إيا سانتردي وإتال كوي إنتونس كوالا كياني إنا المركليات قلبك إنتا لأيد عن قلب كرنو أو سندكي مركلياتي دعان تلقى ساري كرو دختر كستا يا سانتر كستا وحي سندة باهي أولها مركز واحد تانا أن وقول لأن هاي إنا حسابي أي كدن بيس بري دختر كوسك هادو نغضا ما سعونا يسو حبا أي غمقان وحي عدو والغود النيسي يبالي لي هاي والله حساب تمد أب هادو رقا مزولي جاي قبلها مزولي كعب دختر دردن بلان أيان نوت الله قلب يوح اللي بيحاو بانيان وان اللي قرسين إني كنا الشغال إني سلو أغو مراكسن إنا أغو سوبعين تانا وحانو قول لنا إنا أي شعبيكو أي بركي إما دين مال نظيفة محان كورا هيا سيو ناكسن لوغو سو دوويي من دلاليس أي إما كران أو دن كستي إيغان بإنت بوحين كريس تاسنا إن شاء الله وطول نفر مدحونا دلك مدحونا سعين مرقل إن شاء الله إلهي وان الله كاشنني واكنا ما أنت الحمد لله وأقول طلبك أنت اللي بحدو اللي أركيس إيه جافيل إيكي وحلو ما سحيلة إيكي مرايد لغو ما سحيلة إيكي قعوة لغو ندي في نيلة إيكوي محانا لغو الشقين إيلة عدين نغط أردناتيركي عدين نغط وراغدي عدار دنك استوى عن كان ليح كونتنر أو كيو أفرتن بيه عن كان لي مركاس وحن نليح نكوبو غادي كلاح اللي سيداركي سين شركة بلار نوقفتي أن رقي مامولها أحد خاطير دخطر ذا يو وزارة دبا إنا أي أرمه كفر أضيقان طلب كاسي إسدوغو ناكس إنه استعمالان أي المحان كورا هايي شقدو ذا سيو قرح بدون وقف صدان أنا يقول هذي طول حساب إنا لد بجوغنو وزارة دا أنا يو رقا مفتش كلا رامسة كرميرا وزارة دردن حساب إنا لد بجوغنو وزيرك قاشان ديقا مدنا علي حسن بهدونا يا شلي حفيس كيسا كوقا بليلة تليها إذا مدى جابان قيبتا كا كورتيقا برعد بديتكا كهو قشا قعان كا عدن إيو بدوين تا هنديا تاتيويا فكودا إذا مدى سي أيا كاكوبان كوي طبعا أدل كاسيو هوغان كا عيدان كاسيبا مدبا أدل سنتيبا اللوديبو inta kula kaasi lagu jiray waxa isla soo qaadeen adkeynta nabadgelyada xeebaha iyo dhibaatooyinka ka jirta degmada wasiirka ayaa ugu mahadceliyay emiraalka Japan dadalka dawladda Japan ay ugu jirto xagga adkeynta iyo sugida xeebaha waxana hoosta uu ka xariiqay baahida loo qabo in la xoojiyo awoodda howlgal ee ciidamada gobolka ila xirid dhahr marka jabuuti telecom hawlo loogu qaybinayo telefoonka loogu taragalay dhulka reemiga ayaa ka qabsamay dadka deggan Torcangaar telefoonkaasi ayaa ahaa isaga mid iib ah oo midkiiba la siinayo 3 qof oo furan munaasabadda iibkaasi oo ka dhacay Torcangaar waxa uu joogay wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo wasgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge iyo wasiir dawlaha وقابلسن بلاريت مملكة حمدو أراميس انتي ايكو سوغنايين تمداسي وحا اي لقل من ددوين هاد دقن قوطة سي وغوال بحي وحيابها اي تبان اي وحان حسن مدن انت بوتي تلكم اي يدو ايب جلسي كل واد شام بقول او تلفون او قوة ريرانكا إذا لحد الدقة جنت جديد قال لو إبني تلفن كاريرا الكائن تولد داسي كرعنجا مسؤول كشبوتي تلقى مغنم رئيس لا يلاني وحاول نغو ورمي
wasiirka warfaafinta boosaha iyo wasgaarsiinta mudane cabdi yuusuf suge oo sidoo kale ka hadlay ama wareysi la yeelanay ayaa ka waramay qiimaha wasgaarsiinta iyo mashaariicda kulamaan. Waxaanu wasiirku dhulka waddanka aan lahayn resoga sida ay jibuuti telecom bayadu ay sahanka ka tahay in waxyaabo kaleto kumeel gaara oo lagaga sii baxo reso la-aanta sida telefoonka imikaan samaynayna reeraalka ayay jibuuti telecom garatay. Aniguna waxaan ku gabaabiyey in arrinta tan laga bilaabo magaalada Koorcangaar, taasina waxay kasii jawaabaysaa inta caatiina caadiya imanayaan oo resoga wada gaadhsiiya dalka in dadku ay ku sii baahi baxaan kuwa ganacsatada, askarta joogta maxaayada ee xuduudaha, macalimiinta iyo bulshada dhammaanteedba aada loogu baahanyahay. Laakiin waxaan kaloon ku gabaabinayaa in xagga maaragtay sekuritiga qaranka in iyaguna ku sugaan nin waliba telefoonkii magaciisa lagu qoray uu isagu mas-uulka aadu haysto daryeelo baahidii hore ee telefoon la-aanta iyo gurmadkii iyo gargaarkii ku darbanayeena uga jawaabayaa. Waxaana leeyahay maanta inigaa layniga bilaabay fursadda ka faa'iidaysta. Haddii qalabkan qiimihiisa la sheego ma goosan karaan bareer Koorcangaar iyo baadiyaha dadka ku nool, laakiin jibuuti telecom baa ka dulqaaday oo intii badnayd lacagta bixisay wax yar oo saambuulinka. Anbaa imika la weydiinayaa intaa bay ku iibsanayaan, ana ku baahi baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isla wararka dalka, kulan shaqo oo laga hadlayo xagga gaadiidka ayaa ka qabsoomay howlka shirarka ee wasaaradda gaadiidka. Waatan Faalibe Iskandar. Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xilim ayaa maanta ku gudoomiyay howlka shirarka wasaaraddiisa kulan shaqo uu la yeeshay agaasimayaasha guud ee waaxyaha dowliga, kaasi oo laga hadlayay horumarinta nidaamka waaxyahaasi. Ujeedada shirkaasi ayaa ahayd in la isku keeno dhammaan dhinacyada arrintaasi ay khuseyso si looga wada hadlo siyaasadda horumarinta gaadiidka qaran iyo tixraaca hindisaha horumarineed ee dalka ee sanadka 2015-2019. Wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta oo ka faa'iidaysanaysa khibradaha
خبرات دامید و غیره به حق هرمارنتا و حدا و دوین که ترین که یو جدید که وحشت و غلبه ولی الله یش کل قاسیز ده حقال که جدید که کلا دوبن تاسو بوده هم با سیاست دم دحونه جمهوری ده و کد دانه جمهوری ده جیوتی این قطع لوجستیک قبل که کل قاسی و حاوی جوگر دمانه قاسی میاش اگود وحیه دولیه یو حقیه اگود وزارت ده جدید که یو قلبین ده سعید نو حسن سعید نو حسن عن ورسی لیر نکل قاسی جدید با یارش شرعي إن كلن كان يوصي جدو خصية وحياة كل دوبن دولة كاسيو أو لجها اللي يبو شرس ده حقل كجديد كا يهاب كأول الشقين لها ينسي جمرد جيبوتاو نقطة حنطر تعرض قال قبل وزير كأرمها إسلام قاديد يوقفك من المؤمن حسن بر يا سارك حفيز كيسا قابل ما دحا هرقلك دبلوماسية درجرية رتيس جيبوتي الفنية kasi Algeria fadhiyey jabuuti Rashid Tatar Rashid Tatar oo ah halgalka diblomaasiyada Algeria ayaa go'doonsiiyay wasiirka iyo go'doonsiiyay wasiirka awqafta iyo dhaqanka mudane Muhammad Hassan Barre dambar qoraal ah oo uga sii dhigaysa wasiirka dhaqanka ee dalka Algeria Azzedine Mihoubi dambar qasi qoraalka ah ee wasiirka dhaqanka Algeria ayaa xambaarsan martiqaad uu fidinayo dalkiisa wasiirka arrimaha diinta Islaamka ee Djibouti in martiqaad loo fidiyay wasiirka arrimaha diinta Islaamka oo qafka ayaa uga mahadceliyay dhigiisa wasiirka dalkaasi martiqaadka uu fidiyay waxaanu sheegay wasiirka Nepal kan ku tarjumayay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal waxaanu sidoo kale carabka ku qabtay wasaaraddiisu sagaalaneyso in la dhiso xarumaha kaydka carabida dhaqan si loogu horumariyo habdhaqanaadka kala duwan ee dal isla markaasina la wadaago dhaqanada kale ee dalalka saaxiibka gaar ahaan dalka Algeria madaxa howlgalka diblomaasiyadda Algeria ayaa isaguna xaqiijiyay wasiirku in xukuumadda Algeria ay diyaar u tahay adkeynta iskaashiga labada dal gaar ahaan dhinacyada dhaqanka ugu dambeeyay wasiirka arrimaha islaamka ayaa farriin qoraal ah u diray dhigiisa wasiirka dhaqanka ee Algeria guddiga qaran ee qaabilsan qabanqaabada xaflada sanad guuraha afartanaad ee gobolnimada dalkeenna ayaa maanta shir wada tashi ay isku yimid taasi oo ka baarandagay isku diyaarinta howlgallada qaybta ka ah xustaasi waa tan faallo ka xukumaysa iyadoo ay la xiriiro isku diyaarinta u dabaaldegay afartan guuraha kasoo wareegtay kolkiyan xornimada dalkan qaadanay xisbiga isku taga shacabka RBB ayaa maanta guriga ummada shir kula yeeshay guddiga u xilsaaran qabanqaabada munaasabada afartan guuraha iyo mas'uuliyiinta bulshada areedka munaasabadaasi waxaa hortaba lagu furay aayadaha quraanka kariimka waxa intaas ka dibna xigtay qormooyin goobtaasi lagu soo bandhigay ku xog warameysa gobolnimada mas'uuliyiinta kasoo qayb qaatay kulankaasi Yaamid Badour halkaasi ay dood kula dhaxmartay kaasi oo ku saabsanayd isku diyaarinta munaasabada afartan guuraha gudoomiyaha bulshada areedka oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in ururada bulshada areedku ay sida ugu habboon ay ugu soo bixi doonaan hawsha loo eegmaday ay sida wanaagsan ay isugu diyaarin doonaan munaasabadaas aadka u qiimo weyn ee ku saabsan afartan guuraha xornimada dalka qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb qaadatay kulankaasi aan waraysiil la yaranay waxay naga waramay dareenkooda waxa aan isugu nimidnay u wada joogno والسلال اسكو جرب قلنا قال وحسكو دو شايرنا مزوليات دي نسيد وقادن كرتين تيغن انو بودن كرنا افرطن بو جرا دل كين دباتو بدن بدن بو سو مريسي حرنية دي سو غاتو ان بدن هنا جرنين بجرتا ان jirkooda ay ku taalay ka muuqataa jirta in qayb libaax ka soo qaadatay baa jirta naqaaliyaana la joogo dadkii ka soo qayb galay ahaa salaan kashkii laabta ka soo goolayaan sanayaa ninka qoreere jimaad kaagu aad noqotimi daysaaka sharaf gaar ayuu noo yahay calanka iyo dalka waxaad u qabateena waa wada garanaynaa maadsantaha wararka kale dalka uun haddaan u sii soconno duqa haweeneyda u qaabilsan iyadoo ah mayorka magaalada Marwo Fadma Cawaale Cusmaan ayaa maanta gaadhay xafiiska OVD halkaasi ay kulan kula yeelatay dhammaan shaqaalaha OVD kolkii ay gaadhay goobtaasi
waxa si diiran u soo dhaweeyay agaasimaha guud ee OVD Sharmarke Yuusuf Muuse iyo dhammaan shaqaalaha xafiiskaasi duqa magaalo madaxda ahna sidoo kale guddoomiyaha golaha maamulka ee xafiiska OVD ayaa dhammaan intii ay ku guda jirtay boqoshada xafiiskaasi waxa ay hortaba ay salaam ka qaaday dhammaan shaqaalaha intaasi kadibna waxa ay soo indhaysay qaybaha kala duwan ee xafiiskani waxaana halkaasi inooga micno bixiyey dhammaan howlaha iyo waxyaabaha lagu qabto ee waxyaabaha ay qabtaan xafiiska OVD kadib markii la soo gabagabeeyey socdaalkii dheeraa ee kusoo maray gobollada dalka gudihiisa iyadoo oo bilowgii laga bilaabay gobollada waqooyiga dalka sida obok iyo tajora kadibna lagu xiisiyey gobollada koonfurta dalka dakhliga cali sabiix oo ugu dambeyna lagu soo gunaanday gobolka carta ayaa waxa uu geediga rtd ee xuska sanad guuraha qoontanada tebejirka oo socdaale sidoo kale usoo mari doonaa saddexda degmooyin ee magaalo madaxda ay ka kooban tahay habeenkani caawa degmada rasiika ayaa soo dhaweyneysa geediga adeecadda ee xuska sanad guuraha konton ee telefishinka iyo weliba afar sameyaqaanada adeecadda oo iyaguna qaabilsanaan doona rakibaada dhammaan qalabyada muhiimka ah ee loogu talagalay barnaamijkaasi ee lagu qabanayo rasdiika waxaana xusid mudan in howlahani iyagu qayb ka yihiin konton guurada televisionka qalan waxaana munaasabadaasi ay ka dhacaysaa dhaktanka weyn garoonka cawlada ka dambeeya dhaktanka weyn belti waxaana halkaasi laga sameynayaa goob iyadu soo dhaweynta qaabilsanaan doona xiriiryaasha iyo marti sharafka sidoo kalena waxaa qayb ka ah barnaamijyo loogu talagalay dadweynaha waxaana xigi doona caweys aada u layaab badan oo halkaasi ay ku timi doonaan fanaaniinta dalka waxaana xusid mudan in kadib degmada rasdika idaacadda amirtideeda ay gaari doonto degmooyinka kale ee magaalo madaxda iyadoo qayb ka ah xuska kontonguurada ee kasoo wareegay xilligii la dhaqaajiyo telefishinka jabuuti geediga rtd ugu soo maraya gobolada waxaa saarka rtd-da imid arday iyagoo looga micno bixinayay howlaha ama qalabyada ay ku howlgasho rtd waa kan maxamed cabdiraxmaan oo ka waramay iyaga oo ay weheliyaan baryayaashooda isla markaasina ay horkaciyaan wariyayaasha iyo farsamayaqaanada ayaa waxay ardayda dugsiga ee koodalasaal ay soo booqdeen qeybaha kala duwan ee golaha raadiyoga iyo telefishinka jabuuti waxaana maalintaasi ardayda ay u ahayd maalin taariikhi ah oo xambaarsan farxad gaar ah waxaana ay arkeen shaqada joogtada ah ee raadiyoga iyo telefishinka waxaana ugu horreyntii ay gaadheen qeybta raadiyoga oo ay soo booqdeen istuudiyada ku yaala ee qaabilsan wax soo saarka waxaana ay la kulmeen oo ay si toos ah u arkeen xiriiryayaasha iyagoo oosta markaasina daah looga qaaday shaqada joogtada ah ee uu qabto xiriiryuhu mahad oo xilligaasi hawsheedii xiriirinta ku jirtay ayaa ardaydaasi ay la kulmeen waxna ay macnooyin ka siisay shaqadeeda intaasi kadib ardaydaasi ayaa waxa ay gaareen dhismaha cusub ee telefishinka numeriga haddaba markii ay soo gaareen qeybtaasi ayaa waxa ay u bogeen tirada shaashadaha ka baxayaan barnaamijyada kala gedisan ee idaacadda sidoo kale waxa ay soo booqdeen istuudioga wax soo saarka numeriga waxaana ardaydu ay halkaasi ka qaadeen heeso diini ah oo intooda u badanay ay si wanaagsan ugu qaadayeen بسم الله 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 بسم
waxaan intaas ka dib ay ardaydu kul qulaata ay ku qaadeen astaanta calanka dalkeena. maalintaasi ay ardayda dugsiga Ecole de la Salle u noqotay maalin xusuus gaar ah ku reebtay, waxaana ay fursad u heleen in ay soo booqdaan qaybaha kala duwan ee idaacaddu ay ka kooban tahay. Maalintani ayaa iyadu la xidhiidha xuska sanad guraha kontonaad ee telefishinka Jabuuti. agaasibka u qaabilsan arrimaha badda ayaa ka wargamay dadweynaha in maalinta berri ah markabkii maxamed burhaan ee isagu gaarayay gobolada sida tajora aynu maalinta berri ah u baxeen gobolkaasi tajora, waxaana uu ka cudur daaranayaa dib u dhacaasi ee ku yimid socdaalka ugu baxay gobolkaasi tajora. kacsi waxaan soo gaadhay geerida ku timid alaw naxariiste maamamako maxamed faarax oo ahayd xaaskii wasiirkii hore axmed bulaale bare. maamamako ayaa waxay maalin maanta ku geriyootay magaalada hargeysa. idataasi ay la xidhiidho waxaa taxsi tiraanyale u dirayaa wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka ee wakfiga mudan muumin xasan bare. waxaanu ka taxsadeynayaa dhammaan qoyska iyo ehelkii qaraabada ay ka baxday marxuumaddu. waxaanu eebaga baran xusuusin ka waraabiyo samire iimaanu ka siiyo intay ka baxday. inaa lilaahi wainaa ilaihi raajicuun. dantaasi waxaa ku idil warxii dalka u naga soo gaaray intaan warkan mel lamid ah ku dhibmudan nabadgelyo iyo amaan alla.